waxay caado ku ah inaad ku bilowdo maalintaada cabidda shaaha, balse ma isweydiisay halka uu ka soo farcamay iyo taariikhdiisa. Shaaha waxa uu ka mid yahay cabitaanka labaad ee dunida loogu cabid badan yahay markii laga yimaado biyaha. Magaca shaaha waxa uu asal ahaan ka yimid China, waxa ayna u yaqaanaan caleenta shaaha. Waxay taariikhyahanada farta ku fiiqaan in shaah cabista ay soo bilaabatay 2700 oo sano ka hor dhalashadii Nabi Ciise, markii ay caleemaha shaaha si kadis ah ugu soo dhaceen weel biyo kulul ay ugu jireen boqorkii Chiniiska Xin Nong. Intaa kadib dadku waxay bilaabeen inay u isticmaalaan sida daawo dhireedka. Wadaadada diimeedyada ayaa iyaguna u isticmaali jiray cabidiisa si ay waqti badan u soo jeedaan. Horaantii qarnigii 7-aad waxay boqortooyada Tang dib u cusboonaysiisay qaabkii loo isticmaalayay shaaha, waxayna horumarisay beeraha lagu abuuro caleenta shaaha. Qarnigii 8-aad dadku waxa ay barteen in shaaha lagu daracaano aad ayaa loo jeclaaday. China waxay bilowday in ay soo dhoofiso, sidaa ayuuna ku faafay waxa uuna gaaray Yurubta galbeed qarnigii 16-aad. Dadweynaha Ingiriiska markii hore kama aysan helin dhadhanka shaaha, balse markii uu boqorka Charleska labaad guursaday boqorad Boortaqiis ah oo aad u jecleed shaaha, isla markaana xafladaheeda ku casuumi jirtay dadka, cabitaanka shaaha ayaa waxa isbedelay aragtidii ay dadka reer Ingiriiska shaaha ka haysteen. Waxa uuna noqday mid aad loo jecel yahay. China waxaa ku batay dalabkii kaga imaanayay Ingiriiska, waxayna sababtay inay calaaqadkooda xumaadaan dagaalna ka dhex bilowday qarnigii 19-aad labada dal. Ingiriiska baahida uu u qabay shaaha aad ayay u badnayd, sidaa darteed waxa uu keenay qorshe ah in shaaha lagu beero dalka Hindiya oo noqday waddanka ugu soo saarka badan qarnigii 19-aad dhinaca shaaha markii laga yimaado China. Ingiriiska waxa uu ballaariyay wax soo saarka shaaha ee waddamada uu gumaysan jiray, waxaana ka mid ah warshadaha caanka ah sida Lipton. Soomaalida ayaa ka mid ah shucuubta aadka u jecel cabitaanka shaaha, waxayna inta badan u isticmaalaan kulamada ay isugu yimaadaan qoysaska, asxaabta iyo dalxiiska. Taariikhaha mataqaana loo celiyo ilaa 7-10 sano, waxaa jira aathaar la helay ama maxaan ku dhahay hadal la helay oo sheegaya in Soomaalida xilligaasi iyo Chinese u ganacsi ka dhexeeyay. Aathaarta waxaa ka mid ah shilinka macdanta coin-ka oo Muqdisho laga soo saaray oo laga helay dhinacooga laga helay, iyo taariikhyahanna Chinese oo fara badan oo soo booqday ama Muqdisho soo booqday ama xeebahan Badweynta Hindiya ku teedsan soo booqday ama xeebaha waqooyiga Badda Cas ku teedsan soo booqday. Marka dhinaca taariikhda markaan ka eegno, waxaan garan karnaa inuu dhinacaasi inaga soo galay. Dhinaca labaad ee uu inaga soo geli karo ama taariikhda uu ka soo geli karo Soomaalida waxa weeyey Ingiriiska, oo maxaan ku leeyahay gumeysiga Ingiriisku markuu yimiday. Shaahu wuxuu ka mid noqday dhaqanka Ingiriiska waxyaabaha ugu muhiimsan ee maxaan ku leeyahay astaanta waa, oo isaga laftirkiisu taariikh leh, inuu China ka yimaado Ingiriiska uu dhaqan ka noqdo asaasiya. Laakiin waxyaabaha mar dambe uu meelihii aan hore u gaadhin uu sii gaarsiiyey bay ka mid ahaa Ingiriisku. Shaaha Soomaalida wuxuu ugu jiraa boosoyn ugu jira marka la eego cabitaanada la isticmaalo. Inta badan waa la isticmaalaa oo subaxii la isticmaalaa, casriyo kale la isticmaalaa, galabka la isticmaalaa. Inta badan magaalooyinka Soomaaliya macal baadiyaha magaalooyinka meel aan laga isticmaalin ma jirto. Mahmooyin ayay ka sameeyeen, sida ragna waa shaaha, dumarna waa shaaha oo kale. Dhaka jibi aan doonno ayaad maqlaysaa oo kale. Marka taas waxaa ka dareemaysaa manzilada ama booska uu ka taagan yahay Soomaalida shaaha uga taagan yahay. Shaaha, caleenta shaaha oo kale iyo waxyaabaha shaaha lagu kariyo sida udiga oo kale, yacni dhagayaraha iyo qorfaha iyo heylka way soo dhoofsadaan wadamo dariska, inta badan kasoo dhoofsadaan dhagayaro kale. Zanzibar ayuu ka baxaa, uu ka yimaada Yunus Amara. Marka saasoo tahay, haddana Soomaalidu shaaha wuxuu u yahay booska koobaad ee cabitaanada ayaan dhihi karnaa ayuu ugu jiraa. Shaaha noocyadiisa iyo qaabsamayskiisa kala duwan ma aha cabitaan oo keliya, balse waa qayb ka mid a nolosha. Waxa uun xiriir joogta ah la leeyahay dhammaan aadanaha.